kula wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada baladweyne wafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallim uu loo doortay xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya; dulanka Ruushku ku qaaday Ukrain oo maalintii afaraad galay Ukrainna waxa ay ogolaatay in ay shuruud la'aan wadahadal la furto Ruushka meel u dhow xadka Ukrain iyo Belarus; qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. aan ku bilownay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallim ayaa maanta magaalada baladweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Macallim oo kasoo kabanaya dhaawacyo dhowaan ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday ayaa waxaa cod gacantaaga ku ansixiyay ergada doorashada kursiga tirsigiisu yahay eber 68 kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartamayay. Guusha Macallim ayaa aad loo sugayay maadaama isagoo dhaawaca uu tartanka doorashada u tagay magaalada baladweyne. Macallim oo 5 goor ka badbaaday weeraro iyo qaraxyo ay fuliyeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kahor inta aanu noqonin afhayeenka xukuumadda waxa uu ahaa hogaamiyaha ururka suxufiyiinta qaranka ee magacooda loo soo gaabiyo FESOJ, oo sidoo kale muddo dheer ahaa suxufi ka tirsan idaacadda BBC. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay guusha baladweyne ee Macallim, waxaana qoraal uu soo saaray ku yiri: waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macallim oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. maalintii afaraad ayuu galay duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukrain. Ukrainna waxay ogolaatay inay wadahadal la gasho Ruushka meel u dhow xadka Ukrain iyo Belarus ay wadaagaan. madaxweynayaasha Ukrain iyo Belarus ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, waxayna ku heshiiyeen in ergada Ukrain ay shuruud la'aan la kulmaan ergada Ruushka. madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in wafdi ka socda Ruushka ay hadda ku sugan yihiin magaalada Gomel ee dalka Belarus. madaxweynaha Ruushka ayaa dhinaca kale heegan buuxa geliyay ciidamadiisa hubka nukleerka qaabilsan. dhinaca kale waxaa sii socda dagaalo culus iyo duqeyn uu Ruushku ku hayo magaalooyin ku yaala waddanka Ukrain. ciidamada Ukrain ayaa maanta dib u qabsaday magaalada labaad ee dalkaasi Kharkiv kadib dagaal ay waddooyinka magaaladaasi kula galeen ciidamada Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka ee magaaladaasi. dalalka reer galbeedka ayaa shalay ku heshiiyey cunaqabateyno cusub oo maaliyadeed oo ka dhana Ruushka, kuwaasi way ku jirto in bangiyo dhowra oo Ruushaha laga saaro nidaamka SWIFT ee isku xira bangiyada caalamka. ugu dambeyntiina, qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Nairobi ayaa waqtiyada fasaxa waxay ardayda u sameeyaan barnaamijyo dhiirigelina, kuwaasi way ku jirto ciyaarista kubadda cagta. tallaabadan ayaa macallimiintu waxa ay kaga gol leeyihiin in ay isu soo dhaweeyaan macallimiinta iyo ardayda, islamarkaasina ay meesha uga saaraan cabsida garaacista ay ardaydu macallimiinta ka qabaan. wariyaha iyaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Nairobi. macallimiinta barashada dugsiyada qur-aanka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa hadda isku dayaya inay beddelaan xab soo jireen ahaa oo ay macallimiinta Soomaalidu ay u adeegsan jireen ardayda inay qur-aanka ku baraan, kaasoo ahaa in la cabsi geliyo ardayda iyo in loo diido in ardaydu ay ciyaaraan xilliyada ay fasaxa yihiin. halkan waa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana ku wada ciyaaraya macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Suufi iyo ardayda qur-aanka ka barata. hadda waxaa soo baxay ciyaalka iyadoo la dilin oo waxba la gaarsiin, dhiib la gaarsiinin, in wax la bari karo, qur-aankana la xifdisiin karo, wax walba aad u baahan tahay inaad bari karto, inaad ku wado ciyaalkii adoo marna niyada u dhisaya marna inaad sidan oo kale hadda ciyaalkii biri oo kale markii aad rabto cunugii inaad wax u dirto, haddaysa hadda soo socoto, waxaan rabnaa waxaan aadaynaa
soo ciyaarana garoonka laakiin waxaan ka rabaa juus ama laba juus inaan soo diyaarso hadaan soo diyaarin weydo garoonka waa laga rabay oo ragan hadda arkayseen meesha way joogaa wiilal gabdhihii gabdhahan maalin bay leeyihiin wiilashana maalin bay leeyihiin marka waa rag yar yar ah badankoodna waa rag quraanka xifdisan oo masaabiqooyin caalami ah ka soo qayb galay waan lamaana dilo waan arkayse maanta waa noo timaaday markaan dhageysteen anaga wax u la dhaa horta ma isticmaalno muddadii ay ardayda iyo macallimiintooda ay wada ciyaarayeen kubadda cagta ayaa waxa ka muuqatay farxad iyo jawi wanaagsan oo isdhexgal ah waxana tilaabadan isdhexgalka ah ee ay abuurayaan macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Suufi ee xaafadda Islii aad ugu farxay waalidiinta ardayda Qur'aanka ka barata xaruntan waa arrin fiican waayo macallinkii iyo waalidkii dugsiga dhiganay saaxiibay noqonayaan taasoo ah macallinka inuu ciyaal ku soo dhawaado macallinkii arday isku soo dhawaanayaan ardaygii dib haduu guriga ku heysataa macallinkiisu wogaanaya waxa arkaysa cunugii oo faraxsan intuu ku imaado cashirkiisa asagoo yaqaana subaxii uu ku dhahay dugsiga hooyo dugsiga u socdaa oo baa aad la dhahaynin dugsiga wariyaha dugsiga aad la dhahaynin salaadum sayidka ay dhibeynin waayo waxa intaasna waxa keenay macallinka saaxiibtinimo la noqday ilmaha waqti ha la siiyo arintan ayaa waxa ay ardayda dugsiyada quraanka ee magaalada Nairobi ay ka caawinaysaa inay ay meesha ka saarto cabsidii badnayd ee ay ka qabi jireen macallimiinta iyadoo sidoo kale ay ku dhiirigelinayso ardayda dugsiyada quraanka kariimka in ay la hadlaan ama ay la sheekeystaan macallimiinta baraya quraanka kariimka inta badan dhibaatada ka dhalata cabsida iyo usha ay adeegsadaan macallimiinta xarumaha quraanka kariimka lagu barto ee Soomaalida ayaa sababta in arday badan ay ku keento inay nacaan dugsiyada Qur'aanka sidoo kalena ay jeclaadaan iskuulada maadiga Khadar Maxamuud Xareed Nairobi Atana hadii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha tababarihii kooxda kubadda cagta ee Leeds United Marcelo Bielsa ayaa shaqada laga eriyay kadib markii shalayto 4 gool iyo waxba ay kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur macallin Bielsa inkastoo shaqada laga eriyay maanta haddana waa macallin ku weyn qulubta taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Leeds United macallinkan waa ninkii suurageliyay 16 sano oo kooxdani ay ka maqneyd horyaalka dalkaasi inuu dib ugu soo celiyo horyaalka wadanka Ingiriiska galoonka Allen Road iyo magaalada Leeds taageerayaasha sida weyn u taageera kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaana macallinkan u arka in uu yahay mid aan taariikhdooda ka suuli doonin inkastoo macallinka guuldarrooyin isxigxiga oo xanuun badan iyo goolal fara badan kooxdiisa laga dhaliyay haddana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Leeds ma aanay jeclayn in shaqada laga eriyo laakiin waxa uu soo gaaray xilligii ay ahayd kooxda inuu isaga tago maadaama kooxda haatan looga cabsanayo in ay dib ugu noqoto ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska macallin Bielsa ayaa lagu yaqaanaa kubad weerar ah oo ma jecla in ciyaartoydiisu ay dheesho kubad difaaca oo aan qurux badnayn taasina waa sababta loo aaneynayo haatan inuu shaqadiisa ku waayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa u rajeeyay macallinkoodii Marcelo Bielsa guul waxaana ay sheegeen in macallin Bielsa uu taariikhda kooxda kubadda cagta ee Leeds United meel wanaagsan kaga qoran yahay wagaag daawadayaal guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta inta ayaan ku soo gabagabeynayaa inta aynu mar kale dib u kulmi doono haddii eebba idmo waa Maxamuud Mascaadde iyo dhammaan babahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo.